aan ku horeyno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu saxiixay xeerka amaba heshiiska caalamiga ee qaramada midoobay ee ku aadan xuquuqda naafada munaasabad uu madaxweynaha ku dhaqangeliyey ka mid noqoshada dowladda federaalka ee Soomaaliga xadiga qaramada midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka oo ka hadashay halka madaxweynuhu uu ku saxiixay ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay mid guul ah islamarkaana la sugayay wixii ka dambeeyey markii iyadu ay dowladda Soomaaliya u saxiixday ka mid noqoshada heshiiskan islamarkaana baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey iyaguna meelmariyeen hadda wixii ka dambeeya ayay tilmaantay in Soomaaliya ay si rasmi ah uga mid noqotay xeerka caalamiga ah ee qaramada midoobay ku aadan xuquuqda naafada wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal deg deg ah loo helo barakacyaasha gudaha dalka xilli ay ku asteysan tahay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga farxaan maxamed xuseen ayaa warkan soo koobaya 20ka juun waxaa loo asteeyay maalinta qaxootiga adduunka munaasabad uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir isla markaana ay ka soo qaybgaleen wasiirro xildhibaano iyo mas-uuliyiinta hay'adaha qaramada midoobay qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee xamar inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa inta badan looga hadlayay dhibaatooyinka haysta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa iyo barakacyaasha ku nool gudaha Soomaaliya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku nool yihiin qaxooti gaaraya in ka badan 2 milyan sidoo kalena waxa uu sheegay in Muqdisho ay noqon doonto caasimadda barakacyaasha haddii aan xal loo helin barakacyaasha ku nool muhiimadda ay leedahay qaxooti aad u farban ilaa 70 milyan ee adduunka ay ku dhibaataysan yihiin dowladihiina oo saxeexeen heshiiskii Geneva Convention aad u madaxsanaysan tixgelin ee gacmihii laabteen fanka ee siin lahaa loo maareyn lahaa inaysan jirin qaxooti oo waddankood ka soo tageen waddan kale geli karo waxaad ka dhawaajiseen waddanka inay joogaan sodishan kun waa ka badan yihiin aan aaminsanahay waa 2.6 milyan ayaa waddanka ku nool sababtoo waxaad ka reebteen barakacyaasha waa nin soomaali oo waddankiisa qaxooti ku ah aanu gurigiisa ku noqon karin problemkaasna waa problem aan inoo yaalo rajeyna insha allah in xal waara loo helo in dadkaasna integration loo sameeyo ama in meelaha qaarkood ay ka shaqeyn jireen barakacyaasha waa dad wax soo saar lahayn waddankan shaqeysan jiray waa beeraley waa kalluumeysi waa xoolaley oo soo ordeen dagaalada soo ordeen magaalada xamar kula jooga magaalada xamar waxaa ku nool more than 500,000 qofood waa culays haddii arrintaas lagu ordeyn caasimada waxay noqotaa caasimada barakacyaasha noqon doonta waxaana ka rabnaa USHR sana kasto yaa loo imaan in loo dabaaldego ha loo yimaado ha loo wada xisaabtamo maxaan qabanay maxaan sameynay maxaan tan u soconaa dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso oo asna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho ay kor u dhaafayaan in ka badan 500,000 sidoo kalena ay jiraan qaxooti ka yimid dalalka dariska la ee Soomaaliya isla markaana loo baahan yahay in wax loo qabto dadkeena barakacyaasha magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno garab ku noqono isla markaana ka wada shaqayno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen bulshada uga mid noqon lahaayeen intaas keliya ma rabno inaan ku ekaatay amna siyaasad cad ayaan dirsanay oo arrimaha barakacyaasha oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahood aysan macquul lahayn in xero barakacay deganaadaan waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh biyo leh oo qoyskaas ugu dhaqmo sidii qoys soomaaliyeed oo nolol fiican haysta sidoo kale horaa loo sheegay 70 milyan oo qaxooti adduunka joogta waxay rabaan inay baritoon mas-uuliyiinta dalka ay noqdaan haddaan xero ku sii hayno annagana nolol fiican haysano ilaahna waana cakaaba annagana horaa inaan mar walba arrintaas u wada istaagno waxaa kaloo iyana muhiima inaan ku wada midowno jihaadna u garno sidii dadkaas ayaga barakacyaasha qaxootiga ee wax loogu qaban lahaa looguna istaagi lahaa far keliya foor ma dhaqdo waxaan u baahannaan qof kasto annaga naga mid ah inuu kaalintiisa ka qaato waxaan hubaa inaan dhammaanteen noqonayno dad wada jira u istaagay xal waarana ka hela arrimahaas iyada
سند ولبا مركا لغارة لباتنكا جون وحا الدوني دوردان لغا حسا مالين تا قحوتيغا دونكا يدون اي تيران كومنان قحوتيا او كود باتيسان ودمد عالم كا واي كم دين سومالي كواسي او دلال كودو عرر راي اباري دقالو madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geel laxaaf ayaa waxa uu si kulul kaga jawaabay amarka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda soomaaliya kaasi oo maamulkiisa lagu faray in ay doorashada ku qabtaan waqtigii loogu talagalay markaana lagu shaaciyay xilhaynta axmed madobe xaaf waa axmed ducaale geel laxaaf iyo sidoo kale madaxda kale ee galmudug waqtigu ku eg yahay xaaf ayaa dhinaca kale waxa uu milatariga soomaaliya ku sugan gaalkacyo ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilwadareedkii magaaladaasi dhowaan ka dhacay sida warkan inoogu faahfaahinayo maxamed cabdiweli tooxow axmed ducaale geel xaaf madaxweynaha galmudug oo dib ugu laabtay magaalada dhuusamareeb ayaa si caro leh uga hadlay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya ayaa soo saartay taasi oo ayaa ku sheegtay in bisha julaay ee soo socota deegaanada galmudug ayaa ka dhici doonto doorasho madaxweynaha galmudug waxa uu shacabka ku dhaqanaa deegaanada galmudug uga digay inay ka fiirsadaan warqadda soo baxday ee uu sharci darro ku tilmaamay isagoona madaxda qaranka ku tilmaamay in ayaa ku tumanayaan sharciga sida uu hadalka u dhigay warqado badan baa bidbidahay carada oo aan runtii la yaabnay iyagana galmudug waa state xor ah oo madax bannaan mustacmarad ma aha waa state madax bannaan ma aha mid cusub oo hadda la dhisaay aada iyo aada ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in galmudug state cusub tahay state cusub ma aha galmudug shaqo bay leedahay dastuur bay leedahay nidaam bay leedahay baarlamaan bay leedahay madax bay leedahay caasimadeediibay joogtaa in lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya anigu anugu meelay ku taal ma arag aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed intii wax garanaysay reer galmudug khaasatan in ay arrintaas si boddo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan inay tahay xadgudub sharci darro ah haddii soomaalida waxay oran jirtay adeyaasha weyn durduliso caranka maxaad moodaa haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan dhanka kale madaxweynaha galmudug ayaa soo hadal qaaday kiiskii gaalkacyo ee dadka badan lagu laayay waxaana uu sheegay in ayaa ka dambeeyeen ciidamo milatari ah oo ka tirsan qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka oo uu sheegay in ayaa ka amar qaadan sidoo kale madaxweynaha ayaa intaa ku daray in ayaa xireen hal askari oo booliiska galmuduga ka tirisana kaasi oo ku lug lahaa dilkii gaalkacyo ka dhacay ayaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joognay ku istiraaxayna nabaddii nabaddiiba hadda aada iyo aada waxugu soo dhirmayaan waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa sida wiidankii oo esaneeda 12aadka oo dad ku tumanaya dad laynaaya anagu maalin dhaweyto markii arrinta shilka ka dhacay gaalkacyo halinoo booliiska ku jiray ninkii booliiska waa xiraya inta kale waxay ahaayeen milatari bay ahaayeen marka 10 nin oo xoogga dalka oo xamar laga xukumo waad ogtihiin annaga amar nagama qaataan 12aad wad kastana waa u sheegaynaa haddii ay dembi galaanna dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban kartaa annagu xaqu ma laha booliiskeega iyo ciidankeega nabadga amnigu inay wax ka qabtaan inay militariga ka qabtaan xaqu ma laha nidaamkuna saas maa militari militari waa qaban kara ciddii xukuntayna u taallaa say usoo qabanayaan hawsheennu ha ahaato aan is ilaalino hawsheennu ha ahaato aan isdifaacno hawsheennu ha ahaato aan isku tashano haddaan leenahay xildhibaano iyo haddaan wasiiro leenahay cid kastaba waxaan u baahannahay si degdeg inaan isugu imaano oo ka tashano waxyaalahan soo waajahaya oo dhibta badan dhowr jeere hore ayaa madaxda ka tirsana galmudug waxayaa eedayna u jeediyeen madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya waxaana uu mar kale madaxweyne xaaf ku baaqay in xildhibaanada iyo dadka matala galmudug shir degdeg ah isugu yimaadaan iyadoo sidaad maqasheenba madaxweyne xaaf uu ka soo horjeestay amarkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhanka kale waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug cali gacal casir sida uu ku warramayo wariyaheena cali cilmi salaad guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug cali gacal casir oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa soo dhoweeyey baaqii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda soomaaliya taas oo ahaa in doorashada galmudug waqtigeedii lagu qabto guddoomiye cali gacal ayaa sheegay inuu dhammaad joogo muddo xileedkii baarlamaanka galmudug
iyo guud ahaan maamulkaasi isla markaana uu soo dhaweynayo go'aankii dawladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in la qabto doorasho iyo shirweyne lagu heshiisinayo beelaha degagalmudug. Inta badan madaxda galmudug ayaa ku kala qaybsama go'aanada iyo baaqyada dawladda federaalka ee maamulkaas quseeya. Khilaafka madaxda maamulkaas ayaana gaaray in ay kala deegaansadaan labada magaalo ee Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waqtiga ugu badan ee maamulka galmudug ayaa ugu baxay khilaaf iyo sidoo kale kala qaybsanaan. Muddo ayay qaadatay in heshiis la kala dhaxdhigo maamulka Ahlusunna iyo galmudug, markii lagu guuleystana ayuuna dhashay khilaaf kale oo weli xal aan loo helin maamulkana curyaamiyey.